qofka marka aad wacdo uu taleefanka ka qaban waayo waxa ugu horeeya maskaxda ku soo dhaca maxay noqon karaan warmaba garaayeen ba haddu marka qabaayo mar labaad uga qaba waayo aba garaayeen boo iska deyn laasna waa ka dhacaya deew waayo qofku mar haddu ka qaba waayo mar labaad waxaad u garaacdid ana deyna doonaysid buu moodaya ma hadde ku han weyn tahay aad marka garaaco oo iga qaba waayo tii wax laga yaa qofkii inuu meel kaga tagay ama wax ugu horeeyay maskaxda ku soo dhacay wax laga yaa inuu meel kaga tagay qofkii uu ka yar maqan yahay su'aalo galabta ka duwan yahay su'aasha hore waxaanu galabta weydiinaynaa dadka su'aal cilmi nafsi ah oo aalaaba way ka mid tahay waxyaabaha nolol maalmeedkeena ugu horeysa hadduu hal marigi qaban waayo waxaan isdhahaa hawl buu hayaa lakiin hadduu dhowr shirigi qaban waayo dee waa ujeedo kale haa inuu iga dhacayo ayaa yacd markaa bartaasa faraha kaga qaadayaa dee qof marku taleefanka iga qaban waayo waxa igu soo baxa qofkaasu mashquul weeye oo kale ama qofkaas waa un kushaxaaday asaanays marka aan qofka waco telefoonka iga qaban waayo anugu nin camal xun baan ahaayo sida jinaca isku dhigaayo markaba niyadeeda waxa igu soo dhacda igaagu dhalay muxuu telefoonkaaga qaban waayo ma guri karaa buu kaaga jiraa waxaan u fikiri lahaa sifar khaldan yacni oo kale qofkan inaanu iga qabanayn lacaniga lambarkan yacni iga boodsan yahay bad markaan xiijin maaye waa ka jaranayaad la kac weeye inuu iga qaban waayo dib ugu maceshaynba ha waa iska dayn lahaa suuqaasan kala gelin lahay dumar iga qaban waayo dee waa caadi oo dhimmal waxaan soo karaa hawl buu hayaa laakiin haddaan ku celceliyo iga qaban waayo dee ujeeddu leeyahay waxa weeye sifo marka uu caddan u leedahay waxaad sunanaysaa qofka noocaasi waanu kaa qabanay haddii kale aan dan u lahayna waxaad sunanaysaa qofku waanu dulxu kaga jiraa dab amase wax kaga jira saylan intaasoo ku soo u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas